Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dah furtay wejiga labaad ee tallaalka COVID-19 iyadoona maanta lagu bilaabay qaadashada tallaalkaasi qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda. Sucaad Cabdiraxiis Daahir ayaa warkan faahfaahinaysa. Tallaalkan ayaa ahaa qaybtii labaad oo dalka la keenay, waxaana maanta si rasmi ah looga daahfuray magaalada Muqdisho xilli dalka uu wajahayo mowjadii saddexaad ee caabuqa COVID-19. Tallaalka ayaa lagu bilaabay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana la siin doonaa shaqaalaha rayidka ee hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xuseen Maxamed iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshiro Maxamed ayaa ugu horreyn ka hadlay daafurka tallaalka. Marka arrinta dadku waxaan ku wacyigelinaynaa kuna waaninaynaa inay tallaalka qaataan, taas waa mid. Maanta tallaalka waxaa laga bilaabayaa wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda, waxaa la jooga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururka shaqaalaha rayidka. Sidaas darteed waxaan ku waaninayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadku inay tallaalka qaataan, dhammaan shaqaalaha isbitaalada privaatiga inay qaataan, because shaqaalaha privaatiga ama nurses ka noqdeen ama dhakhtar ka noqdeen haddayna istallaalin oo dadka kale dadkii u yimid oo caafimaadku u soo doontay isbitaalada ay visitareynayeen ayagoo cudurka qabo, ayagaa cudurka faafinayo. Marka sidaas darteed shaqaalaha isbitaalada privaatigana waa ama nurses ha noqdeen ama dhakhaatiir ha noqdeen ama si kale ha noqdeen, waxaan ku waanineynaa kana codsanaynaa inay tallaalaan shaqaalahooda. Dowlad ahaan annagana muhiim ayay noo tahay in shaqaalaha dowladdu ummaddana ay u shaqeeyaan adeegii loo baahnaa inay qabtaan, sidoo kalena caafimaadkooda iyo badqabkoodana lagu dadaalo. Sidaa darteed ayay wasiirka shaqada iyo wasaaradda caafimaadka la isla gartay ama muhiimad gaara loo arkay in shaqaalihii ay qaataan tallaalka, islamarkaasna muxuu ahaa mar walbana la ilaaliyo waxyaabihii muxuu ahaa badqabkoodii iyo caafimaadkooda. Sidaa daraaddeed waxaan mudane wasiir iyo dhammaan inta kale hadda amaan arkaysa ama la maqlaysaba inay la socdaan in tallaalkaasi muhiim u yahay, shaqaalaha dowladdana ay muhiim u tahay inay qaataan. Ay ka sahlan tahay in adoon walwal qabin tallaalkaagu aad shaqaysato, COVID-na aad walwal ka qabinna aad shaqaysan karto. Intaas keliya aan rabno inaan gaarsiino. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Ugaas Cabdi Wahaab Ugaas Qaliif ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda daafurka. Haddii ayagii ay shaqaynayaan qofkii u khidmayeen u imaanayo tallaal uu usan jirin, macnaheedu waxa ka dhigantahay qofka shaqaalaha wuxuu qayb ka noqon doonaa inuu faafiyo cudurka oo cudurkii guriga uu tago iyo qofkii u imaanayay. Sida la aligeed, waxaa waajiba shaqaalaha dowladda inay khasab ku tahay, yacnaa lama heli karo qof lagu khasbaya isaga dantiisa, qof lagu khasbahayo dhibashada Ilaahay baa haya, laakiin ka hortag in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo maanta aan daahfurinaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay waajib tahay in tallaalka la qaato. Lacag ma aha, waa cudur khatara, waa cudur aad ka badbaadi karin, waa cudur reerkaada ku dhici kara, saaxiibkaa ku dhici kara. Sida la arkay, waxaa waajiba in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inta u heli karta tallaalkaasi ka faa'iidaystaan. Shaqaaluhuna waa waajib baa saaran, maxaa yeelay shaqaaluhu waa kuwa goobaha shaqada jooga weeye. Haddii idinku cudurku inagu dhaco, kuwa aad u shaqeynayseen dhiman ku dhaco, macnaheedu waxa weeyaan gurigii boqolkiiba boqol cudurka waa imaanaya. Runtii cudurkan hadda la sheegay saddexaadna waa cudur aan isleeyahay calaamadaha lagu arkayo sida uu yahay aada buu uga duwan yahay kii hore. Marka tallaalku waa muhiim, waxaan rajeynaynaa inaad tallaalka qaadataan, khaasatan shaqaalaha rayidka ah iyo shaqaalaha kale ee meelaha private ka shaqeynaya. Waajib waxa ka saaraya inay qaataan wasaaradaha. Waxaan kula talinayaa una sheegaynaa mar haddii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay bilowday tallaalkii iyo wasaaradda caafimaadka inay noqon doonto maalmaha soo socda in goobaha itwaan lagu tegi doono laguna khasban yahay in tallaalka la qaato. Qofkii shaqaale aan tallaalka haysanin waxay noqonaysaa awaamiirta la soo saaray qof aan u hoggaansamin. Wixii sharcigu qabana waa marahaya. Waxaad la socotaa mar dhow markuu qofka safraya hataa oo calanku u aaday haduusan wadanin shahaado certificate-a oo tallaal uusan qaadan inuu isdhoofi karin. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka shaqaalaha ee goob shaqa usoo shaqa tegahaya waa inuu tallaalan yahay wey, way khasab ku tahay wey, maxaa yeelay waa waajib ina saaran weye. Waxaan is leeyahay intaasi baa dardaarankii aan ku soo koobaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waa naftiina, waa naftaanada,
talaalkaana hal la qaato talaalka wajigiisa labaad ee maanta laga daafuray Muqdisho ayaa ku soo beegmayay xilli hirkii saddexaad ee COVID-19 uu ka dilaacay dalka Suuad Cabdi Axiis Daahir Television Somali Cable Muqdisho